بسم الله الرحمن الرحيم بقعد يقول لي هذا محمد عبد القادر طبعا صار له سرطان وحان وهلي أورك Somali Organization for Human Rights and Integration أورك وضوض حقوق الصومالي ذا قد هان قرأ هان كون نور ويكونون وحل سرطان كدي ما كان قبل شركي قحطية لو كنت تضيع تون كا كسوق قبل أن تضيع تون أورو إنترناشنالا iyo in afar xisbi ee wadanka ugu waaweyn oo midigta iyo bidixda ah waxa ka soo baxay inta ka dib ee waxa la wadaagnay Soomaalida wadanka Norway ku nool oo runtii aan runtii aad u difaacnay xuquuqdooda kadib waxaan sameeyney waxaan ka faa'iideysanay imaanshaha wasiirka ee dastuurka ee dawladda federaalka xoosh iyo safiirka AU oo fadhiya Cali Fiqi ee taaso aan runtii u gudbinay consent-keena ku aadan dadka 1600 qof ee Soomaalida ee wadankan muddo 5 ilaa 6 sano ku noola ee yimidna wadankan 2012 ilaa 2014 intuu dhaxeysay gaareena mataqaana waqtigii deganaanshaha joogtada ah ee wadankan ku joogi lahaayeen muddo 2 sano ilaa 3 sano laga hayo ee taaso runtii ay la wadaageen wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankan ayna u sheegeen inaysan dadkaas hadda maanta meel Soomaaliya lagu celiyo aysan ahayn Soomaaliyana wali aysan long term sustainability lahayn iyagoo sidoo kale la kulmay Norwegian Refugee Council oo runtii warbixin ka qaatay ay isla qaateen fikradaas isla taageereen aad baan uga mahadcelinayaa dowladda Soomaaliya runtii taageerada iyo wanaagga sidoo kale waxaan rabaa aad inaan ugu mahadceliyo Ubax Cabdullaahi Aadan oo runtii asuntay متقنا تيم كاس عشان تي أدم مع سنتين.